سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن إذا هانتي مدى وذا ميل والبواد دونك كتوكتان يسي والبواد النوم الله يسام باكو سودا وذا ومرك لي برنامج كيني هذا الهين تأسبوع برنامج كيني هذا الهين تأسبوع وكد ويا مانتا برنامج هذي هران وصو قادة انترني أما آن إذن كو وصو دي انترني برنامج كيني مانتا وحكو سابسيني هاي فنان كعان كاه سلطان سيرار قهاد oo boorsadiisii ka xirxirtay dhammaan Afrika. Intee ayuu socdaa? Mise ma ka raysan doonaa Afrika? Barnaamijkeena maanta ayaan ku soo qaadan doonaa. Ku soo dhawaad waa mar kale iyo barnaamijkeena hadal haynta isbuuca. Aan ku bilownay barnaamijkeena fanaanka aanka Sultan Seraar ayaa boorsadiisii ka xirxirtay dhammaan qaaradda Afrika isagoo ilaa lagu kalsoon yahay oo ay noo xaqiijiyeen in uu socdo halkaas iyo Yurub uuna saldhigan doono. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maadaama uu yahay fanaankan fanaanka ugu taageeraha iyo shacbiyada badan dhanka iyo Afrika, weliba aan dhehe Soomaaliya, ayuu iminka ka xirtay boorsadiisa oo waxaa la soo sheegayaa in uu ka mid noqon doono fanaaniinta ku sugan qaaradda Yurub. Walla waan ogsoonahay in fanaaniin badan oo iskaga hayaamay qaaradda Afrika ama Soomaaliya baan dhehe oo weliba u hayaamay dhankaas iyo Amerika, Yurub iyo weliba Eeshiya ayaa gebi ahaantoodba la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen ama heesahoodii sidaas ay ku joogsadeen. Laakiinse fanaankan Sultan Seraar ayaa ah fanaanka ugu shacbiyada badan Soomaaliya, weliba heesihiisu aysan dhulka dhicin. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma sii wadi doona heesihiisii? Mise halkaas ayuu ku ekayn doonaa? Ilaa iminka lama sheegin magaalada uu saldhigan doono fanaankan. Wallow xaqiiqada jirta ay tahay in uu u socdo dhankaasi Yurub uuna isaga guuray Afrika. Fanaankan ayaa lagu tirinayay in uu aadi doono dhankaasi iyo Amerika maadaama ay marwadiisu ka soo jeedo Amerika. Laakiin ma cadda in uu joogi doono Yurub ama uu u gudbi doono dhankaasi iyo Amerika oo ay ku sugan tahay xaaskiisa. Waanu idin la soo socodsiin doonaa wixii war oo ku soo kordha fanaankan oo iskaga hayaamay qaaradda Afrika. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena waa bahda shadeera filim soo ku duubanoo idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.